musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani ahna gudoomiyaha xisbigaasi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmooyinka laaskeel iyo mandheera iyo tuulooyinka degmooyinkaasi ay xukumaan maamul ahaan. Geesta kale, gudoomiye ciro intuu socdoonkiisaasi ku guda jiray waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigiisu ka furtay degmadaasi laaskeel, waxaana wafdigaasi deegaanadaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi oo ruuxayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga wadani. Wafdigaasi waxay socdaal kodaasi ku soo gunaanadeen tuulada Lafaruub oo goofagaara ay kala hadleen bulshada deegaankaasi. Odayaasha iyo duqeytida deegaankaasi uu hadalka u kala dambeeyey waxay gudoomiye ciro u ballan qaadeen in maalinta codkana ay ku hubsan doonaan xisbigaasi wadani. Siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna socdaalka ku wehelinayay gudoomiye ciro waxa ay halkaasi ka sheegeen: Lafaruub baa laga bilaabay, in Xaaji Ibraahim Cigaal baa halkaas 3 bilood u hurday. Waxaa kaloo dhacday 13 dagaal baa soo maray, 13 dagaal ayaa soo maray, colka Wadhaf ma lagu dayey. Waa ogtiin taariikhda guriga Axmed Haybe markuu bilaabaya 3 guri laga saaray wuxuu igu yidhi wuu qabyoobaya, qabyoobi maayo, baan ku dhahay anaa dhammaystiraya hadduu qabyoobay bilow shilin anigoon ku tirin buu taagi. Waxaan idin ku ballan qaadayaa waxaa idinka dhibanaan balanfayr iyo 2 samaacadood waa $600 anaa bixinaya, waxaa ka dhiman xamaamkii anigaa dhisaya. Mid kaliya kuu sheegayaa gudoomiye, magaaladu waa bilaabiyo dhubataa looga soo dhaamiyaa, dhakhtar ma leh halkaasaa laga qadaan ballaani soo argeysaa la geeya, iskuul sekendariya ma leh. Waxaan kaa doonayaa gudoomiye, waxa weeye ilmaabtiyaashay waa ilmaadeeraday magaalada Dacarburu baabuurtu waxay ku dhaaftaa si xawliya, biyaheedu waxay ahaayeen biyaha ugu macaan Dacarburo, maantana qadhaadhka waad yaabaysaa. Biyaheedu way sumowday, waxaan u baahannahay inaynu shaqo fara badan oo aynu qabanno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii uu Dacarburo soo maray ugu dambeeyey kelmad buu ka yidhi, wuxuu yidhi gobta Somaliland waa reer Laasgeel, or waxaan leeyahay durbaanka Subeero walnimo gunnimu idin tusayaayaha qaadanina ee tuura oo qarannimo qaata. Maanta ninkii kulmiye galay unbaa dabkaa garanaya. Waxaanu idiin haynaa xisbi qabow iyo musharax qabow ayaanu halkan idinku wadnaa. Waxaanu idin leenahay gaar ahaan haddaynu reer berberanahay, beeshani waxay tahay taayirka u horeeya berbera, waa taayirka u horeeya berbera beeshani. Waxaan idin leeyahay soo dhaweeya, codkana si wanaagsan u siiyaa, sidaa iyo ha noolaato. Usoo dhaweynayaa beeshan kaanaa ka dhashay ee dan wadaagee kusoo biirtay xisbiga iyo kaambeelarada uu ka mid yahay Maxamed Xallaasi iyo gudoomiyaha dan wadaage Xasan Cabdi Guuleed. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiginiye bulshada, waxaan leeyahay bulshada kulmiye wuxuu hayaa qabyaalad buu hayaa qabyaalad, wax kale kuma halin. Kulmiye waa laga caraabay, ariis weeyaan dumaya, caqiib uu yeelo waaye. Waxaan u mahadnaqayaa oon mar iyo 2 iyo 3 u mahadnaqayaa beesha dan wadaage ee maanta xafladda loo qabtay ee ku soo biirtay xisbiga wadani. Ayaa lagu hayay 4 habeen oo la joogan halkan kula sugnaa, iyo culayskii lagu hayay iyo korjoogsigii laga hortaagnaa inay wadani ku biiraan, iyo adkaysigii odayaasha, haweenka, dhallinyarada, xubnaha xisbiga ka mid ee reer Lafaruug intaba waanu mahadnaqaya. Maanta waxa dhacay waxaan hor u dhici jirin baa dhacay. Xukuumaddii talada haysay waxay nagula dagaalatay, halka way nagu dulgoobyaalaysee magaalada la yidhaahdo Abdaal gudaheeda, oo dumar iyo caruurna loo dhigay, oo saraakiishii bilaysku ay daba fadhiday. waxa dhacay kaatroolka berbera waxaa laga celiyey baabuurtii sahayd wafdiga soo dhaweeya, taliyihii kaatroolka haystana waa la xidho, waxa haysta maanta ninkii araaryooda haystay ba haysta. oo dhammaanteen kuma raalin yihiin xisbiga wadani? Cabdiraxmaan Cirhada, waxaanu leenahay waar bal inaga ilaaliya xisbiga madaxdeeda sare, waxaan leeyahay waa bal ku shubashada iyo waxaa inaga ilaaliya rag iyo dumar, aruuriyan dhalinyaro waayeen aanu ugu talagalnay codkayaga inaan loo garab istaagno hiiliyo hooba. Xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu ugu talagalnay, ayaanu u diyaar garownay. Kelmad idiin sheegayaa
مانتا ودن كوحو أومية هاي أما يندولنا واي سبدل سبدل كنحو وانفع يا ودن يردينا ودني أنا وحب إدين شيء ما يواد كرنا إنسان وحب بدن إذا كان إذا شيء ما يهذا الكهرباء لو ودي يدي كان بين كنحو ينظم بيا وحيم وقت مانتا إلى أنت عندكان كا أتكلم سو شيطان دولا لتسوم ريا إلى بيجوجا إلما يجي من قادي سيدا أد أد يا أد وصور دوي سين دوي إلن تهين أيدن تدا مغداي دولم كأترسان إنسان حكومة كل مية نيجوجا ريا إسكت ثقيب أنا هاي كل كان أركينه سو بختي إيشو مر كان أركينه مشاريه يوحي لو إجمالي كباي داي مر كان دنين ويداي دل كان إيدات كان markay daneen weeyday wixii la soo maray ayaan idi tanay ka tagay oo aan iskaga tagay dagta ku soo biirtay xisbiga wadani beeshadan wadaag waxa garateen oo aad qiimeeyseen xaaladda dalku marayo siday tahay waxaad go'aan ku gaadheen oo aad ogaad kadib markaa ogaateen inuu xisbiga wadani yahay badbaadada dalka قدومي أحس بقى معارض كاه وطني أهنا مرشح مدحوني أحس بقى سي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ويسكون جنانة كيسو أفمير مناسبة داسي وحودت كديجان داسي جودة هم بوجا مهد علي سيد وسو دويين إذا مدى بليس جو هنقول باغين الله أنا يكب حان ويكفوا جادان سياسة وهنقول باغينا أنا الشرعي أون إلى ليان مواطنين تنا إلى ليان حقبة وحكي سعر واجب بوليس كل لقمة تلقى جرين مواطن كان نباته يو وهلا هو ترى جرين مواطن كان إلى ليو أنا يا أبي بليس أنشريو بليس كون شعلة تدا غرب كحسب قوي كقبتا إلا وقع تيسفا الشرع هين إن لقو سوء ليو قعنت الشعبية aga yaa inay reebir bariis weydiinayaan mar yar saaxib berberi meeday dekhe doqro ma berberi meeday berberi waxa isla yahay waxay gashay caloosha kulmiye laakiin waxa soo saarayna caloosha mubarak nirik star tv berbera